walaalni ma iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican weliba sii qurux badnaato markii lays weeshanaayo wax weydiintiyo ogaalka wax sheegiyo talada fiican walaalnima buuxda weeye walaalnima iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican weliba sii qurux badnaato markii lays weeshanaayo wax weydiintiyo ogaalka wax sheegiyo talada fiican walaalnima buuxda weeye ifka lagu yahay walaal ifka lays weeshada ifka wax laysugu taraay alla ifka lagu yahay walaal ifka lays weeshada ifka wax laysugu taraay walaalka kaa filaaye inaad waxu sii taraysid haddaad noloshiisa wiiqdid wallee waxun baad samaysay warkayguna waa xusuusin wanaad waa iga dardaaran walaal sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba walaalka kaa filaaye inaad waxu sii taraysid haddaad noloshiisa wiiqdid wallee waxun baad samaysay warkayguna waa xusuusin wanaad waa iga dardaaran walaal sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba ifka lagu yahay walaal ifka lays weeshada ifka wax laysugu taraay alla ifka lagu yahay walaal ifka lays weeshada ifka wax laysugu taraay walaalnima iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican weliba sii qurux badnaato markii lays weeshanaayo wax weydiintiyo ogaalka wax sheegiyo talada fiican walaalnima buuxda weeye walaalnima iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican weliba sii qurux badnaato markii lays weeshanaayo wax weydiintiyo ogaalka wax sheegiyo talada fiican walaalnima buuxda weeye ifka lagu yahay walaal ifka lays weeshada ifka wax laysugu taraay alla ifka lagu yahay walaal ifka lays weeshada ifka wax laysugu taraay walaalka kaa filaaye inaad waxu sii taraysid haddaad noloshiisa wiiqdid wallee waxun baad samaysay warkayguna waa xusuusin wanaad waa iga dardaaran walaal sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba walaalka kaa filaaye inaad waxu sii taraysid haddaad noloshiisa wiiqdid wallee waxun baad samaysay warkayguna waa xusuusin wanaad waa iga dardaaran walaal sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba ifka lagu yahay walaal ifka lays weeshada ifka wax laysugu taraay alla ifka lagu yahay walaal ifka lays weeshada ifka wax laysugu taraay walaalnima iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican weliba sii qurux badnaato markii lays weeshanaayo wax weydiintiyo ogaalka wax sheegiyo talada fiican
walaalnim buuxda weeye walaalnima iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican weliba si qurux badnaato markii laysweeshanaayo wax weydiintiyo ogaalka wax sheegiyo talada fiican walaalnima buuxda weeye ifka lagu yahay walaal ifka laysweeshada ifka wax laysugu taraay alla ifka lagu yahay walaal ifka laysweeshada ifka wax laysugu taraay walaalka ka filaaye inaad waxu sii taraysid haddaad noloshiisa wiiqdid wallee waxun baad samaysay warkayguna waa xusuusin wanaad waa igaa dardaaran walaal sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba walaalka ka filaaye inaad waxu sii taraysid haddaad noloshiisa wiiqdid wallee waxun baad samaysay warkayguna waa xusuusin wanaad waa igaa dardaaran walaal sidaadii la weyn tahay wax weeyaan si cajiiba ifka lagu yahay walaal ifka laysweeshada ifka wax laysugu taraay alla ifka lagu yahay.